iyadoo lagu guda jiro tartanka ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadan ee ku sugan deegaanka qurlugude gobolka Buhole ay soo bandhigeen cudur taageero hayaan xisbiga mucaaridka ee wadani. Taageerayaasha lulayay calanka astaanta ah xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa socod lugu ku dhex maray wadooyinka halbowlaha degmada qurlugude gobolka Buhole. Ugu dambeyntii taageerayaashani waxay isku soo biyashubteen barxad ku taala degmadaasi, waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha kampeynka xisbiga wadani ee gobolka Buhole iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani iyo deegaankaasi. waxaana sheegay in xisbiga mucaaridka ee wadani uu yahay ka dalka lagu aamini karo. aad iyo aad u dayacan oo biyuhu jiifaan ayaynu wax ka qabanaynaa maanta. waxaana ugu doonnay hadaalaay maamulka degmada xisbiga wadani 15 lood oo dhagaxa ayaynu ugu doonnay. haduu yaroo aan la macno lahayn makaa kaxaynaya wadani, makaa kaxaynaya war adduunkan, adduunkan la sido eleleeyay. dad baa lagu soo dhiibay oo dad baa kugu soo socda oo dad baa kambeyn kugu soo qaatay sidii ku kala furfuri lahaayeen. wax dana oo ayayga kaa leeyihiin ma jiraan. xisbigii aynu muddada ilaahaystay faraha badan leh aynu ku soo tacabnay waxgabadla-aantiisa iyo fooraxumada taalla magaaladeenna iyo maamul xumadeeda. maanta waa marataan kumeentada xisbiga wadani todobada qofkay kulmiyeen magaalada joogana oo guddiga kaambeyga isku sheegaysan. waxaan ku codsanayaa digadogashadii way dhammaatay soo gurguurta ama soo galgasha sidaan aad xisbiga u taageersan tihiin iyo aan la idin xadin. horta marka hore kulmiye lacag buu sidaa, lacagtu waa lacagtii abaaraha iyo dadka adiga loogu iibinayo, waa lacagtii abaaraha. ma maqashaa adi baa la iibinaya, waa iyadii wey. horta haddaa cuntaan xitaa xaaraan maaha. oranay reer leeyahay reer hebel baa gurigaa kiraysanaya, ona hebel baa gurigaa kiraysanaysaa. waxaasi waxa weeye fadhiidnimada iyo ma garanaysaa dib socodnimada xisbiga kulmiye lagu baadilay codka cududeeni ayn codkeena lagu baadilaa dilaa ka dhigo dhaqateenu dhaaweenu dhaqaanaa. waxaynu ka guuraynaa guri la yaalay 8 sannadood oo diqa oo digadu tuuran tahay oo dulinkii ka buuxo oo shilintii iyo gafanihii iyo qariinkiintiiba yaacay. Yaasir Cabdilaahi Kaalin, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.